Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafi khalqillah wa man kanat risalatuhu khatimatan wa alamiyatan. Adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta ataahu al-yaqin. Inta ka dib walaalayaal aw sharaf weyn bay noo tahay marti sharaf ka halkana la joogta ee na soo sharaftay in aan ku soo dhaweeyo mowduucan aad iyo aad muhiimka ee aynu ugu magac darnay muslimiinta walaaqaadka muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn runahaanti mowduucan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mowduuc dhalinyarada iyo waqtiga haadirkan dalkeena aad ugu haboon waayo markaynu eegno awal hore waxaynu ahayn dowlad xidhan oo muqlaqa oo aynu oran karno dunida aad ugu mayna furnayn laakiin hadda inta jiilka dambe kacay waxaynu arkaynaa saameynta aad iyo aad ka faraha badan ee aynu ku leenahay dunidii ha noqoto dad aynu inagu soo xayir garaysano oo inaga inooga shaqeynaya horumarinteenii ha noqoto inaynu inagu dalalkii ajaanibkii aan muslimiinta ahayn aynu tagayno waxaasoo dhani mas-uuliyad bay inagu kordhinayaan waxa looga baahan yahay marka dhalinyaradeenu in ay fahmaan dadka imanaya xuquuq way inagu leeyihiin inaguna xuquuq baynu iyaga ku leenahay labadaas inay isku khaldamaan ma aha taasi ayaynu caawa uga dan leenahay waxaynu ku bilaabi doonaa aayadaha quraanka kariimka sida ummadda islaamka dhaqanka u yahay asoo kaco walaalkeen khadar cabdi oo aayadaha quraanka ay noogu furi doona barnaamijkeena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم جزاك الله خيرا إلهي كأبال ملي ولا الخضر آيات آدي آد وقرح بضان ورنتي نتابتي بعد نلو ذاكتي وحن كسو دوين يا أغا سماع حرمتا ولكن إيد موسى فليتفضل إيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن مرت شرفته إن مروين يمدن يال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن برنامج كان إن وعدي جاء عن باللكتشر كإن ديني جاء وينوسو شهدين يو إن شيخ إن محمود شيخ أحمد شيخ دالمر ilaahay ka jazaysiiye waa mowduuc siduu sheegay walaalkeen mahdi in aad u muhiim ah oo waqtigan xaadirka ah amba baryahan dambe oo dhanba in wax taagan sabankan iminka aynu joogno taagan maadaama dadkii muslimka ahaa iyo dadkii aan muslimka ahayn ay isku dhex jiraan hadday noqoto shicib in oo shaqsi tu shaqsi ah iyo hadday noqoto dowladaba oo cilaaqaad in la yeelanayo oo dantii
ibn Adam ka adduunka ku noolay oo isku xidmay imka wax darkaysin jas oo ilaay imkaday lagu jira COVID-19 cudurkan la yiraahdo oo China ka bilaabmay 7 bilood 8 bilood ka hor 9 bilood day ilaayo inagayna soo gaadhay adduunka iyo dhanaafeeyay marka sidaa buu adduunku isku xidhan yahay marka waa muhiim in in waxa ay diinteenu ka qabto amba sida ay in ideology-ga islaamku in ay u aragto xiriirka dadka muslimka iyo dadka aan muslimka ahayn siduu nabigeena kaleey salaatu wasalaam aynu kaga dayno wax walba oo isagu u maareen jiray siduu la dhaqmi jiray dadka aan muslimka ahayn ma in miyuu eri jiray miyuu la macaamili jiray marka waxyaabaha soo dhanba muhiima in da'yarta reer Soomaaliland ogaadaan maadaama iyagii dhoofiyaanay wadamadii kala tagayaan maadaama dadkii aan muslimka ahayn inagii noo imanayaanay marti ay inoo noqonayaan marka waa mowduuc runtii aad muhiim ah in aad baan uga mahadnaqayaa sheekha oo ilaahay uga baryaa inuu ka jazaay siiyo iyo walaalkeen mahdi oo inoo xidhiidhinaya iyo intiina ka soo qayb gashay soo ajibteeba ilaahay jazaa in haydinka wada jazaay siiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay agaasime Iid Xasan Muuse waxaan runtii hadda si toos ah u geli doonaa oo wacdi barnaamijkeena waxaad ila soo dhaweysaan fadiilatu sheekh ad-diktor sheekh maxamuud sheekh dalmar oo aan halkan uga yeedhayo si toos ah aynu ugu baxno barnaamijkeedii allahu raxmatan lilcaalamiin حجة على الخلق أجمعين سيدنا ونبينا ومعلمنا وحبيبنا وأسوتنا سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهدي وتبع سنته إلى يوم الدين سيدة مهدي إيد يو إشاقان موضوع انه وموضوع ان عاو بلاب من كل هرب بلاب من قرني هرب بلاب من انت دين الاسلام نبي محمد عليه الصلاه والسلام الى هي نوغ سو ديبي تاغنا او اه علاقات كما حدك كدحيا مسلمين هي عدي ان مسلم احين نور مركا هير ayay arintaasi noqonaysa waxa weeye barka horeba islaamku waa diin wa dawla habal hada waa diin iyo dawlad maamul iyo dhaqan siyaasad dhaqaale ilaaqaad dad iyo dawladaba la leeyahay labadaba buu yahay waxa markaa ay noqonaysa fararro dhowr ayuu yelanayaa xidhiirka ay kaashay mar waxa weeye al-islam ka diin diin ahaan xidhiirka iyo cilaaqaadka uu la leeyahay diimaha kale marna waxa weeye islaamkii oo dawlad ah dawlad islaamiya oo shareecaduna ay tahay qaanuunkeeda dowladaha kale cilaaqaadka uu la yeelanayo ama la leeyahay dowladahaas oo aan ahayn islaam qaarkoodna lagaba yaabo rabbiga khaaliqa tabaaraka wa tacaala inaanay qirsanaynba sida dunida deyn badan oo ka mid ah ay tahay غيبت زد حدنا وحوي حق بلشدة مجتمع هان إيو قفك السكاء الفرد حريرك ودتك كلا للي هدين نبرك أكبر عن حق ديمة وحجر أديان سماوية ديمو ilaahay soo dejiyay anbiya la yaqaano oo sharaf iyo maamuus bale
wuxuu inagana qayb ka mid ah iimaankeenna ah loo soo dhiibay. Yani arkaanul islaamka an tuminu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, inaynu rumayno ambiyadii ilaahay oo dhammi inay ahaayeen ergo ilaahay soo diray, kutubtii ugu soo dhiibayna ay ahaayeen fariin waxyi oo xagga alle ka timi. Sidaa daraaddeed diinahaas oo dhan ama maanta lagu sheego masiixi ama kristaan ama yahuudi ama sabai wixii la doonaa lagu sheego saabi ah, waxa weeye asalkoodu waxay ahaayeen adyaan samaawiya. Sidaa daraaddeed asalkoodu islaam buu ah. Runtiina nebi aadam calayhi salaam marka laga soo bilaabo iyo intii ka fatirantay ee ambiya iyo rasuul bale, dhammaantooda diintoodu waxay ahayd alislaam. Sidaa darteed ayaa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ina addiina cinda allahi alislaam. Nebi nuux calayhi salaam dadkii rumeeyey waxay ahaayeen muslimiin. Nebi ibraahim dadkii raacay waxay ahaayeen muslimiin. Nebi muuse dadkii raacay waxay ahaayeen muslimiin. Nebi ciise dadkii rumeeyeen waxay ahaayeen muslimiin. Nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inta raacday ee taabacday ee u qiray inuu yahay rasuulkii ilaahay ergadii alle, iyanoo muslimiin. Marka waa marka ilaahay ina leeyahay waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka yacni diin aan islaam ahayn diin ka dhigta xaliyaala wax laga aqbalayaa ma jiro, aakhirana khasaare iyo bayla khasaare hagugan ayuu taagan yahay. Macnihii waxa weeye ambiyada aynu soo sheegnay oo dhan intaa qur-aanka kariimka lagu sheegay ee magacyadooda ilaahay ku xusay iyo kuwa aan magacyadooda layno sheegin, qisaskooda iyo sheekooyinkooda iyo sooyaalkoodina aan qur-aanku si toos uga waramin, dhammaan waxa weeye diintoodu waa islaam. Sidaa daraaddeed ayaa nebi walba waxaa lagula ballamayay adigoo yacni wada nebinimadii ama rasuulnimadii, hadduu yimaado rasuulka aan yacni ku khatimayo rasuul waqtiga uu soo gaadho, waajibay kugu noqonaysa inaad raacdo. Waxaase jirta diimaha oo iminka ay ka nool yihiin masiixiyada ama kristaanka iyo alyahuudiya diinta yahuudda ay heshato, labadaaba leexasho iyo marin habow inxiraaf ayaa ku dhacay. Kaana waxaa keenay inxiraaf alculamaa, culimadii ayaa iyagu og kitaabkii badhna qariyey, badhna qalluuciyey, badhna marin habaabiyey, liyashtaruu bihi samanan qaliila, adduuniyo ayaa yacni u hilaacday oo ay ka doorbideen. Sidaa daraaddeed ayaa haddana la leeyahay wuxuun baa kasii hadhay oo xaggii akhlaaqda iyo xaggii ma garanaysaa yacni xasuusta alla la xasuusanayba in xeraabaha ku jireen dee yacni way ku otokayaan wayna dhaamaan. Ninkan la sacaasa iyo ilaah ama geedkaasaan ku wareegalisayna wi ilaah ama qaarkood wixiiba intay ka dulboodaana ku gudbaan odhanayaan wax alliyaale wax uluuhiya rabbiba jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala ay dafir ayaa laleeya ma jiro, way dhaamaan. Sidaa daraaddeed ayaa masalan waxaa laynoogu baneeyey tacaamu ahli lkitaab wa tacaamu ahli lkitaabi xilu lakum wa tacaamuhum xilu lakum, yacni cuntada ay karsadaan hadday ku casumaan waa kuwa xalaal ahlulkitaabka. Haddii aanu ahayn wax sariix ah
قل دي أهل الكتاب غاربة خنزير كعنية إلي بطفار يهود أرثوذكس يهود يهود النبدا يعني أثلان كسعودة معنا خنزير فاري قورعان سيدة رادت بمركي نوكا عن أبطناي إنجريس كوقتي أتري أنا بدنين تكامدة الحم حلال كلقو إبيا wadayaashii hore ee aan ugu ugu tagnay siimaana dahaw xul jireen inooga doona yahuudiga kooxar baradaa oo magaca ilaahayna uu ku xusaa waanu gowraca waa marka way noo xalaal waxa kale inoo xalaal ah oo leeno banay ragga mu'miniinta inay guursadaan al muhsanat min alladheena utul kitaba dadka ahlul kitaabka ama yahuud ama masiixiyiinta marwooyinkooda iyo hablahooda asturan ee dhowrsoon ee cafiifaadka inay guursadaan ba u banaan ragga mu'miniinta arrin baa marka in badan dad baan isweydiiyaan lagana yaaba in laydin weydiiyo laga yaaba dhalinyarada dhexdeenna dad batalan dee fikr kala qaatay oo doonaya inay wax walba wax ka keenaan in raadaan halka adee dulmi baa ku jiro innagana hablaheenna inay guursadaan looma ogola ayagase waa lina ogolay inuu ka guursano marka halka adee yacni sadheeriis ayaa ku jira kitaabu qoray nin irahdo Muxamed Asad nin reer Austria ahayo German asalkiisu yahay waliba caqiidadana yahuud ahaa reerkooda Muxamed Asad Leopold Weiss ba magaciisa hore ahaa oo uu ka sheekeynayay ka qisoonayay waxyaabihii badnaa ee soo maray intii uu muslimay carrada islaamkana yimid ayaa wuxuu yidhi annagoo tareen la socono oo ka tagnay Falastiin iyo xaggaas oo ku socono Masar ayaa su'aasha la isweydiiyey waladi maxaa lagu ogolaan waayey nimanka masiixiyiinta ama yahuudda inay gabdhaha muslimiinta ah muslimaadka ah guursadaan anuu iska aamusay buuri laakiin nin buu yidhi lalahaa waxna ma qoro waxna ma akhriyo oo basriya oo tuulo oday ka ah cumde ka ah laakiin cilmi dhagood iyo xikmad u dhashay ayaa yidhi anay idin sheegayo gabadha ahlul kitaabka ah haddii nin muslimi uu guursado diintii ay haystaytay ama yahuudiyada ahayd ama masiixiyada ambiyadeedii guriga ay tagtay iyo reerka ay u gashay muslimiinta ah dee nebi ciise wuxuu joogaa fikta nebi muuse uulil casmigii bay ka mid yihiin marka la soo qaado calayhim salaam baa la odhanayaa waa lagu saliyayaa waa la ixtiraamayaa gabadhii markaa didi mayso dareenkeedii wax qooma arki mayso laakiin buuri gabadha muslimada nin masiixiya ama nin yahuudi gursado qoys masiixiyiin ama yahuuda u gashay waxa ugu horeeya marka horeba ka hor imanaya waxa weeye Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo yacni la maagayo waxaanu ahayn lagu sheegayo diintiisii la garanaysaa deedafaynayo wax kaleba aan laga hadlayn ee gabadhii xasilay mayso markaas guurkaasina guur asaas yeelanaya ma aha sidaa weeyaan buuri sababta loo kala maartay marka macnihii waxa weeye cilaaqaadka muslimiinta iyo gayr almuslimiin weliba dadka ahlul kitaabka ka dhexeeya inuu gaadhay xadde la xidido waxa weeye markaa mabda asaasi ah ayaa jira xagga islaamka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur biطaaguuti wayumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama lahaa wallahu samiicun caliim laa ikraaha fi ddiin diintu ku dirqeed iyo sandulayn iyo qasab ku muslim abadan kuma socoto sababtu waxa weeye
iman ku wax uu ka imanaya qalbiga qalbigana inagu ma aragno lasna mutali'ina 'ala al-qalb ilahi ba muqallib al-qulub ilahi ba ak qulubta waxa ay hayso iyo waxa ku fikireysa waxa dareemaysa og marka qofka jeedal ama seef ama inta loo qaatay leedi muslim oo ashahaado uu isfuranayo de ashahaado allah ilaa allah rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam yahay dhubar ka leexdana sida daraadeed baanay noqonayeen wax taaba gala ama ilaahay raali ka yahay marka waa taawulay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam nahnu nahkum bidh-dhaahir wallahu yatawalla ma fi sara'ir annagu waxa dhaahirka noo muuqda ayuu maanu yani ku go'aan gaareyna wixii qarsoon as-sara'ir sariirada waxa qofka u dhaxsoon ee qalbigiisa ku jirana ilaahay uu baa xukumo sida daraadeed ayaa halka ay ka bilaabmaysa halka xurriyatu al-aqida لغير المسلمين وأساس كم بذا دابضة حريرك أدحين أي ذاتك مسلمين تأيه يذاتك آن مسلمين تأيه سيدا ترادي أي أمر نبا آن لا أراك يدعو ذاتك تمك إنت لغبته لغو قصب أيوه يولي لي هاي نقو وحانو دونين إنو نقضى labaad waxa weeye asaaska ka dhaxeeya ummadaha aan diin islaamka haysan iyo muslimiinta ama xagga dawladeedha ahaato ama xagga mujtamac guud ha ahaato ama xagga qof iyo qof ahaato waxa weeye waxa la yiraahdo al-uhud wal-mawaathiq matalan qofka muslimka ahay inuu muslim u heeliyo waa waajib mujtamac ama dawlad muslimiin ahna dad muslimiina inay u heeliso waa waajib illa ala qawmin baynakum wa baynahum mithaq qulu aad axdi dhigateen ood wax isku ogeydeen oo mucaahadaad iyo xiriir iyo heshiisyo ka dhaxeeyaan kuwa waa laga joogsanayaa waa loo fiirsanayaa siyaabo kale oo dhexdhexaadin iyo ka maslaxid iyo wada hadal siin baa la gelayaa yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar hadduu ballan galo weligii xaasha inuu oofiyo mooyaane si kasta ha u qadhaadhaato mur ha ka qadhaadhaato waxaa masalan u ah tilmaan muuqata heshiiska caanka ah ee la yidhaahdo sulxa al-xudaybiya oo marka lasoo koobo qishadiisu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu soo kaxeeyey soo horkacay dad muslimiin ah oo ilaa 1400 gaadhayay oo ay doonayeen inay soo cumraystaan ama soo xajiyaan qurayshtiina ay yidhaahdeen yacni annaga oo aan aynan wax isku ogeyn ama aana dagalasi hadal carabin odhan mayso maxamed oo iska socda ayaa qasab iyo taag sheegasho quraysh ugu galay maka halkii baa la wada xaalay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu heshiiyey ciddii muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo muslimiinta ka duda ama ka fakata ee quraysh u gasha quraysh inaanay soo celin laakiin qofkii quraysh ka soo fakada ama ka soo duda inuu yahay celis sidii baa lagu heshiiyey suhayl bin camr nin loodhan jiray ayaa mufaawadaadka iyo wada xaajoodka oo quraysh ka socda ayaa la wadiyay rasuulka calayhi salaam dabeedna inankiisii
Rasul alaih suhail Abu Jandal ayah soal galai mereka su duduk aku dengar ikani dewa kuwi imaka Allah hasis ke imaka anu galai haqa ya kayyimi wa ilis ra'abu da abaha wadhaiga na muslimiti wadha arki sabu rabaha inda aku asyi ini kisi dabadna ini kibu gali muslimine mu'minine miya arki sallay gilimine arki gala lay ilineya wallay iqaba lay ansirineya dabadna in dinta anka nukdo ama kafit nukdo adbi umuru gadaan muslimiti ninka la ayya asnayimi waxaa la yiri waad noqonaysa intii ka daba yimaadeen laba nin raac baa la yiri Abu Basir baa loo jiray Abu Basir labadii nin intuu khiyaamay mid seefti ka qaaday buu dilay kii kale carrayo innahu galka ka soo baxeen cabsi daraadeed baa ku soo noqday Madiina ee Rasuulka Cali sallallahu alayhi wasallam ninki kale waa dilay isna waa baxsaday buu Abu Basir wuxuu galay meel Makkah iyo u dhaxaysa Shaam oo Al-Ciis la yiraahdo alliyaale wuxuu halka maray quraysh safaradoodi in alliyaale intii la celiyay ama Makkah lagu caansiirinayna intay fakada meesay u galeen ciidan bay noqday jabada quraysh ba kabdigi ka dhawayday Rasuulka (NNKH) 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 nimanka halka fadhiya waxba ku falimeynay nagala dhaqo wixii ku imanayaan anagu soo xilinna kula joogeen yaani waa intisaar diblomaasiya al-muhammadiyya sabab mahdalis salaam sidoo u dhaqmayay iyo ildheerantiisa marka waxa weeyaan ka muhiimsan waxa weeye mar haduu ahad qofka muuminka ay galo ahdiga ila muddadii la isla gartay waa la oofinaya oo dadka aan muslimiinta ah marka la galo haddii xitaa marka dhibaato yari ka soo gaadheysa ama xoga la yara leelinaya dad muslimiina dawladdii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu aasaasay al-madiina al-munawwara ilaaqaadka ay la lahayd ama xidhiirka ay la lahayd marka laga yimaado qabaailka carabeed quwadihii waaweynaa oo qarnada international ee caalami sida Byzantium ama Eastern Roman Empire imperatoriyadii Rome ee bariga magaalada imikrada Istanbul oo Byzantiumna loo jiray Constantinople loo jiray waaga hore Al-Qustantiniya ayaa xarun ahayd super power bay ahayn qolada kalena Faris bay ahayn waxa jiray quwado heer gobol ah regional powers ama quwa iqliimiya oo ay Habashidu ka mid ahayd Al-Habash ama maamulki Masar ee dal ahaan yani dal sidiisa dowlad u ah laakiin wali raacsan imperatoriyada Roo asaasku waxa uu ahaa ad-da'wa Rasuulka Cali sallallahu alayhi wasallam kumana duulin iidamana kuma saarin boqoradoodu waraaqo u diray uu leeyahay yaani islaama ilaahi baa soo diray aslim taslim yutika allah ajraka marratayn qolada yaani diimaha hore haysatay fa in laftam al fa in alayka ismu al arisiyin qolada magaranaysa aan baran rom oo kale qolada boqorkii faris ee dabcaabudka ahaa haddaad yeeli weydo al-majuus dabcaabudoo dhan dembigooda aad u saaran yahay waa kada al-muqawqis nin la odhan jiray oo markaa masar xukumaya laakiin wakiilka ahaa dowladdii Rum ee Qustantiniya fadhiday najashiyul habasha gidi waraaqo u diray ninba si buu soo jawaabay waxa ugu jawaab xumaa kii faris persia intu waraaqdii jaxjaxay wuxuu warku doonaa ninkan aniga sida ay la hadlayay ee saxra iska fadhiyaba maanta aroo boqorkii faris waxa ay soo qabtay gabigiisa ba maamulkiisi yaman ayuu yiri laba nin u dira soo kaxeeyaan wuxuu moodayay dowladda baa nin isagu xukumaya
labada nimankii baadeen Madiina muddisan dad jabsan ibaadadoodii dhaqaalahoodii maamulkoodii qiyaadadoodii madaxdoodii oo rasuulka kaleey sallallahu alayhi wasallam yani horka ayo marka way yar xishoodan waxa la deesaa boqor ku leeyahay inaan daracdan u doonayna iska noqdo buuri boqorkan aad sheegaysaan halu dhintay gabigiisiiba galeeladiin kaalay buu ku leeyahay halay ayuu dhintay inankiisiiba gowracay iska hordeen yeman bay ku noqdeen warkii oo intii sii socdeen badda ka soo wareegay ayay ugu tageen oo la dhibo qorkii waa la dilay inankiisii baana galaabay waqtiga la dilayna waqtigaas ahayd habeenku nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay tii waxay ka keentay ninkii maamulka faaris u fadhiyey yeman inuu jiro baadaan ama badhaan inuu muslimo oo faaris ba dhabarka u jeediyo beershiya nabiguna calayhi salaatu wasalaam bes halkaagaa joog annagaad naga wakiiltahay yeman magacayga magaca islaamka magaca dowlada islaamka ku joog marka waxa weeyaan dacwad be ninkii diiday iyo ninkan diiday dagaaladii markii dambe bilaabmay ee muslimiintu ay ku hanteen Iraaq Shaam oo dhan Suuriya Falastiin Lebnaan Urdun dhulkaa isku fadhi oo dhan Shaam la isku dhex jiray ilaa Masar uu sii gudbeen haddii arrintu ay tahay dacwad iyo nabad waxay imaanaysaa maxaa nimanka lagu duulay iyagaa bilaabay raddul cudwaan bay ahayd ruux iska celiya walaa tactadu bilaabeen idinku laakiin marka la idinku bilaabo وَإِذِنِ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ وَاللَّهُ بِالْعَابِ مَا مُلْكَ فَدِيَي سُورِيَا يَدُلْكَ شَام إِرْجِي أُوْتَرِي نَبِي مَحَمَدْ عَلَيْهِ سَلَىٰهُ سَلَامُ وَلُرْتِرِي فَرْوَةِ إِبْنَ عَمْرَ الْجُدَامِي أَيَا لَيْتِلِي إِرْجِلَنَا لَمَا لَيْتِرِي مسلمين توحي وقعين abaab in la wado la doonayo in lagu soo duulo ka hortag marka ma yahay ilaahay baana qadaray sidiiba imperatoriyadii ama boqortooyadii faarisyadu gaashaan dambe ma taagin tii Roomna waxa laga qabsaday markii ugu wanaagsanaa oo yaani Shaam iyo Masar marka waxay ahayd xuduudda in la sugo iyo xorriyadda dacwada dadka in loo ogolaado diinta in ay maqlaan oo ay dhageystaan oo ikhtiyaarkooda markaas ay ku muslimaaniki dooniya ma la isqasbin marka mar hadaan qasab jirin oo la ikraha fi diin ay tahay xaq looma laha dadka dacwadu u socoto ama la hadeenay in la iska hortaago taasaa dagaalka keenaysa waa intaa la ogaada marka yani Masar ayaa u ah tilmaanta ugu wanaagsan ee loo soo qaadan karo dalaaqaadka ka dhaxayn kara dadka aan muslimiinta ahayn iyo dawladda islaamka ama ummadda islaamka Masar waxa ay soo gashay xerada dawladda islaamka 1414 markay ahayd taariikhda miilaadiga ahi hijriyaduna ilaa yaani 19 ay ahayd zamankii sayidina Cumar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Masar hadaan muslimiintu tagin bariga wal isku rugman laha leelleelka iyo adaadiska iyo ciqaabta iyo eedaadka dadkaasi qabeenna yacni lama qiyaasi karo waxaa la isku hayana waxa weeye wax de inagu maanta markay aynu naano waxaan inada sakaaraba kama biirsan waxaan sakaaraba ka biirsan tabiicat asayid almasiix nabi diise ma bashar baa ma ilaah baa
malabadaba miyuu yahay may mar buu bashar noqon karaa marna ilaah buu noqon karaa marna labadaba buu noqon waxa isugu maareysanaya oo aan macnaba lahayn oo boqorkii Heraclius ee Rome Roman Empire xukumayay oo dhitayda waa in la qaata baadariyadii iyo masiixiyiintii reer Masar ay raadeen may qaadan mayno dabadna la laayay la ciqaabay si walba loo galay ninkii markaa baadarigii madaxdu ahaa Qabata qibtiyiinta waa masiixiyiinta reer Masar firdadii carabu ahaa oo saxaruhu joogay markaas Amr ibn al-Aas iyo ciidamadii muslimiinta markay qabteen dhulkii ammaan baa la sugay wixii isconayay baa la kala celiyey labadii qol waxaa labadii nuba soo kirisadama kala leedan haa mid walba rag ayaa dekanistada dalal soo xor baa tahay laakiin ka kala kuma had gudi kartid odaygana wuu yaray adigaaga nu kaalay kala basar Benyamin baa loo soo diray ninka ducada ka dhacday maalintii markuu ku soo noqdayaan halka qahiriye ma ka tahay basar ducada uu u duceeyay ilaahay mulkigiina iyo dowladnimadeena ha adkeeyo daalinkii baad naga celiseen boqorkii uu sheegay Rome waa dajaalkii antichrist ninkii ku garanaysaa in liidiga ku ahaa sayid almasiix buu ahaa ilaahay baa naga qabtay ilaahay ducada ninka ka dhacday balaayay tii maxay keentay wallahi ikraah fiddiin baa lagu socoraya marka dadkan la xukumayana iyana inay is ikraahaan oo isku xad gudbaan waa laga yaalaynaa dhowr boqol gudahood boqol iyo konton sannadood ayaa Turkigu wuxuu galay dagaalkii koobaad ee adduunyada Jarmal buu la saftay dabeedna Ingiriis baa la is dilayaa iyo Faransiis qoladii Turkigu oo markaa suldaankii riday niman dhalin yaro military ah ayaa qabsaday meeshii oo yacni qowmiyad qabyaaladu ugu Turkinimo ay ku shaqeynayaan laakiin dadka ku beer la xusanaya muslimnimada ayaa qoladii Liibiya ee Talyaaniga la dagaalamay muslim waxay dhadeen Ingiriiska xagga kaga dhifta si uu nooga jeesto may odhan warbalama noo dhaxaysay xoolaha iyo hubka iyo ragga iyo taakulada iyo zaadka noo soo marayay jibbadii bay Masar weerareen Ingiriiskiina wuxuu ka xadhay kala kooban sameeyay xuduuddu buu ka xadhay xoolihii iyo raggii iyo hubkii iyo wixii uu imaanayo dhanba ka joogay Talyaaniga markii hore ay xeebta ku oodeen baa markaa u helay fursad u helay sidii baa dalka lagu qabsaday marka yacni in la adkeeyo Uhuda iyo ballamaha ummadaha lala galayaana ima muslimiin ahaanina waa muhiim qofka xitaa kusoo magan gala musta'min wuxuu yihi rasuulka calayhi assalaam kama rawahu al-bukhari qofka buu yihi man ammana rajulan faqatalahu فَأَنَا بَرِيءٌ مِنَ الْمَقْتُولِ فَأَنَا بَرِيءٌ مِنَ الْغَاتِلِ وَلَوْ كَانَ الْمَقْتُولُ كَافِرًا نِكَ إِنْتُ نِنْ أَمَّانْ سِيُّ إِيَ مَقَنْ بَلَنْ لَقَلُوا إِنُ نَبْدُونِ يَهَيْ أَدَّ نَدِّ لَهِ نِكَ وَحْدِ لَيْ بَرِيءٌ مَنْ كَاهِ أَدِّي حِتَاكَ أَلَّ دِلَيْ وَكَافِرْ قَالَ يَهِ بَلَنْ تُسْتَيْ عُلُسْتَ يتعامل كلام مع عمل ذلك عن مسلمين تأمان هذه أحد اللي لقلوا ساسي وعدكت هذا إيو ولماذا علماء السياسة الشرعية علمي قال هذا وحواقي هور الدنيا دعو قيبيين دار الإسلام هي دار الحرب ودار أما قوب تقال هي قوب إسلام دار الإسلام محوية dulka iyo dalalkaas maamul ama maamul islaami ay ka jiraan oo sharciyada lagu soconayo daarul harbna waxa weeye dulkaas aan islaam shaqo ku lahayn weliba colaadana lagu hayo
markii dambe fuqahaadu waxay ku soo kordhiyeen qaarkood qayb labaad, qayb saddexaad oo la daarul istimaan, meel la kala ammaan helayo. Waa maxay? Waa dhul ama dal ama dalalba aan islaam ahayn ee dad aan muslimiin ahayn ay ku xoog badan yihiin, laakiin dadka muslimiinta ee jooga loo ogol yahay shaaciirtooda iyo cibaadadooda iyo dhaqaalahooda iyo nabdoonaantooda nabad iyo karaamo inay dhulka ku joogaan, daarul istimaan baa ladee badhee, manay badnayn waaga hore. Waxaa qaalibku ahaa in loo kala qaybsiyay daarul islaam iyo daarul xarb. Laakiin maanta taagan ayaa waxay tahay in looba badan yahay, dunida ay u badatay daarul istimaan. Oo imika aad arkayso weliba wadamada Western Europe, Yurubta galbeed iyo America, in dadkii muslimiinta ah loo ogol yahay inay degaan, inay la xuquuq noqdaan dadka dhulka u dhashay, in ay ka bacimtari karaan, inay xitaa siyaasadahooda geli karaan, waxyaabo badan masaajidadooda iyo kutubtooda iyo waxaasoo dhammina ay u nabad galaan. Maanta masalan markaa laba wadan hadduu isbarbar dhigno, labada dalee maanta dunida ugu quwadda weyn, ugu xoogaroon oo ah Mareykan iyo China, Shiina, mid waliba sida uu ummadda islaamka ah ama dadka muslimiinta ah ee jooga ka yeelo ayaynu isha aynu ku eegayna waa taa. America, inkasta oo siyaasadahoodu ku saabsan dalalka islaamka wax badan oo aan wanaagsanayn, taalina laga ahayn, gardarana ah ay xukuumadaha Mareykanku geystaan, laakiin marka America gudaheeda la joogo, qofka muslimka ah karaamadiisii iyo diintiisii iyo masaajidkii iyo shacaairtii iyo kutubtii intuba way dhowran yihiin. Lala hadli maayo. Chinana waynu maqlayna, waa yacni dhowr sannadood ka hor in dadka muslimiinta ee Sooman qasab lagu afurinayay dee gare allay taqaanaa labadaa wadan dee meel wada dhigi mayno. Waxaa taasii dheer, Yurub iyo America labadaba waxaa la ogol yahay oo bannaan in dadka aan muslimka ahayn ay diintooda bedelaan oo ay islaamaan. Waxna aan loo sheeganin. Halkana islaamnimo iska daaye shacaairtii, cibaadadii, salaadiina waa lala dhumanaya, soonkiina waxaa lagu leeyahay maadaa Soomaan, ma Soomaaliyo haddaba horteeda ku cabbiyaha waa la afurinaya. Labadaasi dee yacni laba la isu keenayo ma aha. Cilaaqaadka maanta haddaba ka dhexeeya muslimiinta iyo dunida kale xoogaa taagdara ayaa jirta oo xagga muslimiinta ah, waayo dunidii laysa sugi maayo. Waxaa matalan xuquuq aan ka waramaya lagu helayo Yurub iyo America maaha wax aynu inagu dhacsanay, waxa weeye wax distooradooda ku qoran aynu ka faa'iidaysanay. Waxaa meesha ka maqan dowlad u dhiganta Shiina ama Raashiya ama America oo muslimna super power ah, way jirtay berigii hore laakiin maanta ma jirto. Sidaa daraaddeed uma aad goosan kartid ubana xisaabtami kartid sida Mareykan ama Shiina ama Ruush ama Yurub markay israacdo. Waxaase loo baahan yahay cilaaqaadka muslimiintu la leeyihiin ummadaha kale si ixtiraam iyo u soo joogsasho ay u helaan, in dhexdooda muslimiintu wixii ay iska kaashan karayaan haba yaraatee
ruuxiga ay ka dhaqdhaqaaqaya maalin dhawayd waxa u buuayay doobinayay Joe Biden ninka murashaxa ah yiri markaan helo ordagaan iyo programkiisa shaqanka qabanaya markii ba Pakistan ba soo booday waxa tiri Turkigu cidla laga heli maayo kaliigi ma hay anaga la socona Pakistan super barbar ma laakiin waa dal miisaan leh 200 milyan oo nuclear haysto oo aan halka lagu tagin sida hadii barka la isku kaashado inta la helayo wad u dhiganta wadaha kale la shaxda iyo waxa iyana muhiima wixii iskaashiga imika jirana in la sii xoojiyo wixii xasaasiyadii in la kala durko oo la isnaco oo dawladda Islaamka Al-Kibirigana Daaral Harb ayaa ahayd dhulka gaalada ama dadka aan isla ahayn iyagiiba Daaral Harb isku wada noqday oo dhuunta iyo cunaysa haysta in la yareeyo intii la daweyn karo la daweeyo in haddana laga faa'iideysto waxyaabaha muhiimka ah fursadaha bannaan ee ka furan Yurub iyo Ameerika iyo meelaha kale in la ogol yahay inay diin Islaamku uu fido lagu dadaalo taas waa mustawaha dawliga ah iyo ka bustamaca laakiin markay timaado xagga yacni qof qof iyo reer reer iyo caailad caailad aad iyo aad waxa uu muhiim ah in la ogaado qofku haddaanu kula diin ahayn Islaamku ma qabo otomaatikali waa kula col maya waxyaaba daba ka dhaxayn karaa waa la isu shaqayn karaa waxaa la waadigi karaa ganacsi wiil yar baa jiro yahuudi ahaa oo yacni guryaha nebiga ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam gacan yar u ahaa inankiiba xanuunsaday maalin dambe yarkii waa xanuunsanayaa waa ka soo daray wallaahi waa sakaraad baa lugay markii dambe rasuulkii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed (alayhi salaam) soo gaahay yani dawladdi Madiina oo dhan iyo haybadiisa iyo dee buu haddana maadaama inankaas yahuudiga uu u shaqeynayay xanuun ka inuu ku soo booqdo gudiga uu tagay yarkii markaas karaad oo naftiisa ku reeyay markaas uu yiri ashahaado qul laa ilaaha illallah qul laa ilaaha illallah odaygii dhalay yaani arintii ay aad u taabatay raxmadda iyo imaatika uu markaas wiiri atic abal qasim ya ibni inankaygiyo abal qasim maa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ku yidhiishi adeeco sidaa ku leeyaan yarkiisii ku ashaato ilaahay ku nabadgeliyo naarkaga baxsan xuquuqul jiiraan jaarka hadduu yahay qof aan muslim ahayn xaq buu kugu leeyahay عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أضحيه مركو قاله هلبك قريبا ورجري وبدأوا بجارنا اليهودي هلبك كبلابا عيقا يصورينا كبلابا تاركينا يهودي مركا حجرتي ninka rada Yusuf Jefsi daaciga wana Mareykanka wuxuu ku muslimay nin Masri ah oo islaaha muslimay akhlaaqdi siisidi waa rasuulo dhaqmay baa diin Islaamka soo jiitay waxa la nafaraya dadka wax naga dhaxeeyaan ama waalidka anagu mushkiladaas inaba baahsato inaga Yemen iyo Afghanistan iyo cid in la nagu ma dhaxno loo gaalo muuqata inaga ma dhaxno laakiin midalan qofka waxa la leeyahay Qur'aanka Kariimka baa faraya samafalkii waalidka loo samafalay ha ka tagin labadaada waalid adeec u samafal wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutixhuma hadday isku dayaan oo ku midadaana ku dadaalaan inaad ii shariig yeesho wax aanad cilmigooda iyo warkoodana aad iigu shariig yeesho falaa tutixhuma ka maqlin laakiin maxaa la socota saaxiibuma fi dunya ma'ruufa wa gaale guy oo eriyo waxa jiraada hay imanina abu iyo hooy horan saaxiibuma fi dunya ma'ruufa aakhira ilaha baa xisaab tamaya marka caam ahaan marka la soo ururiyo ilaaqaadka is
Islam ulali hay ama muslim ta ilali yin mata kalak wa da'wa wa hidayah wa samafal wa un harisasho wa yani adalad lo samayo yani inta asadu ku soo urayna sallallahu alayhi wa sallam muhammadin wa alayhi wa sahbihi ajma'in sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad sha muhammad dalbar ilaaka tsaay si yarunti qodob aad iyo aad u muhiim ah ayaad ee nala wadaagtay oo runtii aynaan deer 40 daqiiqo iyo 40 daqiiqo aynaan ugu dhaadhici karin u bucdooda laakiin u baahan wax weeyeen baaris iyo research iyo qoto dheer in lagu sameeyo oo la isbarbar dhigo wax weeyeen xidhiidhka ee Islaam ku leeyahay dawladaha kale iyo waxa way diinteeni suubanayd iyo Nabi Muhammad sida uu sheekhu sheegay alayhi salaatu wasalaam dawladda Islaamka ahayd hadii aynu fadiilatu sheekh runtii su'aalo badan baa ka dhalanaya lecture kan oo waxa ka sheekaysay xurriyadda aqiideed ee dadka muslimiinta ahayn ay runtii leeyihiin wax badan buu isweydiinayaa qofka muslimka iyo xurriyadoodu ma wax de mudlaqa oo waxa way siday doonaan ay dawladda Islaamka markay dhex joogan ay waxay doonaan inagu dhex sameyn karaan mise waxa jirta shuruudo Islaamku u dhigay waxa wayeen dadka aan muslimiinta ahayn maxaa inaga qabanaya inaga xadeynaya dadkii aan inala diinta ahayn si aanay inagii inoogu tacadiin waxa kale iyaduna imanaysa su'aalaha runtii in badan taariikh islaamka aanu jeclaan lahaa in bal lagu dul istaago markaad ka sheekaysay dawladihii dawladda islaamka xabiibkeeni maxamed cali sallallahu alayhi wasallam uu ka dhisay magaaladii madiina runtii wax badan diraasad badan baa u baahan in halka lagu dul istaago nabigu cali sallallahu alayhi wasallam xiriirkii ugu horeeyay ee diblomaasiyadeed wuxuu la yeeshay dawladda aynu jaarka nahay oo ah dawlad kristana runtii halka waxa weeyeen cashar weyn oo aanan intaan akhriyay culimada muslimiintu aanay bal xiriirka noocaas ee nabigu intuu talkii ka soo cararay dawlad kristana uu waliba ku sifeeyay waxa jooga halka boqor caadile bal halka hadda u hijrooda uu ku yiri halkaasi cashar in lagu dul istaago ayaa isaguna ay tahay inaynu ka barano fadiilada sheekh aanu jeclaan lahayn bal inaad noo yara faahfaahiso waxaan intaa ku sii dari lahaa kabid bal noo yara sawir fadiilada sheekh waxaad aad uga sheekaysay nabigu dawladdii uu madiina almunawara ka dhisay nabigu calayhi salaatu wasalaam saynu ognahay wuxuu isku hayay dadyo fara badan oo magaaladii Madiina deggan oo kala wada diina yahuud baa ku jirta nasaara ku jirta mushrikiin carab baa jirta waxaa jirta majuusiyiin oo qur'aanka layna ugu sheegay kuwa wasaabiin layna yidhi oo waxba u dhexeeya oo aaneen horti waxaan odhan waa su'aalo dadkuna ay qabaan ayna tahay inaynu ku dul istaagno waxa iyaduna aan jeclaan lahaa markii mowduucan aad fadiilatu sheekh ka hadashay iskaal fara badan baa maanta muslimiintii kaga jira salaha waxaad sheegtay fiqigii taqliidiga hore ee muslimiintu in lagu qaybiyay daaru xarbin iyo daaru islaam maanta waxaad ku soo dartay daaru mustaaman daaru mustaamankii su'aalo fara badan baa islaamkii kaga soo noqonaya oo ah qofkii muslimkii ee kula deganaa adigii kulama degana ee dawlad kale oo waxa weeye qawaaniinteedu aanay islaam ahayn ayuu la degan yahay muslimiintu midhaas waxaad moodaa inay dhayalsadaan maanta laakiin fiqiga markii aan runtii dhinacyo ka eegay waan la yaabay anigu waxaan ku arkay waxay culimada islaamka qaar qabaan in dawladda islaamku qofka muslimka ah ee daarta
jooga ay u aaminsan tahay dawladda islaamka qof ajaanib ay u yahay oo xuquuqdii iyo qawaaniintii dawladda islaamka ah qaban lahayd qofka aanay isaga qabanin oo qofka dawladda ku dhex nool loo aaminsan yahay qof lagu qaadayo kiiska dawladda aan muslimka ahayn runtii waxay naga saaran mas'uuliyad fara badan dadka muslimiinta bal halka sekadiyo kala lagama qaadayo baa la leeyahay fadiilatu sheekh adiga laftaada qurba joog baa tahay bal halka aad tahay sheekh iyo su'aalaha runtii waa de waxaad nooga yara taaban karto muddo 2 daqiiqo bal hadda fadal sheekh umalaynimaya 2 daqiiqo inaya de koobayso laakiin waxa weeyeen dadka baa tidi ku nool dawladda islaamka aan muslim ahayn ma sidii doonaan baa loo ogol inay yeelaan xurriyadda la siinayo waa maya waxa weeye xurriyadda aqeedaha bay leeyihiin diintooda lagu faragelin maayo kaniisadooda lagu faragelin maayo marka ay dadka biyaha kumbinayaan iyo baptismka iyo wuxuudaas ha wateen laakiin markay timaado adey sharciga iyo qaanuunka lagu soconayo criminal law oo kale haduu waxado tuug yahay oo aanu muslim ahayn lodan maayo dee shareecadiisa lagu xukumay tan lagu xukumay gacanta waa la goynayaa haduu yani qad adariiq noqdo oo aanu muslim ahayn ka kale qaada adariiqii baa yani qaanuunkii baa qabanaya sida imika iyaguba xagga marka la joogo Europe iyo America looga wadanka dadka qabanaya haddaad qof farasaarto maxkamad baa loo geenaya booliskuna ku qabanaya alla oona ninkani dee waa martibuu noo yahay ka daayay isaga maya kana waa sida tan kale ee ahaa baa tidi qodob kale wuxuu ahaa xagga yani wada noolaanshaha حوية لكم دينكم واليدين لكن كل كده شرعة وحي الله هذا قانون بي الله والله قاية أبا هدو قوري يسكو عبا يخمر لو قلي ما يرون ما يخمر عبت لكن هدو ديباد ولا صوبها وحال كادات كي فتنين ايوه اما ايبين ايوه قانون باقا مان يده مركب مثلا نوحا شرطيين حقا محكمه marka la hor yimaado way is qabtaan qof muslim ah iyo qof aan muslim ahayn cadaaladdi baa la marinayaa hadii ninka muslimka ay gardaran yahay waa loo xukumaya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu iyo nin yahuudi ah baa arin isku qabtay Umar baa u garnaqay radiyallahu anhu waxa yaani deersardii labada qof ee garamaya loo garnaqaya in ay isku meel taagnaadaan ya abul hasan wuri if ila janibi khasmika abul hasan wa ali ibn abi talib radiyallahu anhu isbarbar taagdeen kan aad haysaan aad wada doodeen wajigi sayyid ali isbedelay buu arkay Umar markaa arintii gartidi waa la naqay markii dambe ayuu yiri markaan ku lahaa isbarbar taag oo waxaad yara dhibsatay aliyow inaa ninka yahuudiga ku barbar joojiyo aan idin sumo maya buuri lama ee waxaad igu yadhabriya abul xasan baad jiray arabtuna dabcigooda waxa ka mid ah yacni kalgacal gooniya in inankaaga ama inantaada hebel ama heblo aabaheedu ama aabihiyo waa sharaf gooniya inaad iigu iyo dhamma ahayn buuriyadii soo dhoweyn aad ninka iga dhoweysanayso bay iga ahayd igama yacni waa waxaa la dabaqaya sinaantii yacni qaanuunka iyo sharciga loo sinaa marka laga yeeli maayo yacni matalan way ka dhammaysteen Mareykanka ku beri Iran oo kale askarta Mareykanka ee joogtay inaan lagu qaadin looga ama qaanuunka Iran taa waa taag darro ka timid dowladdaas laakiin halka marka la joogo ama sida iyaguba ay kugu dabaqayaan qaanuunkoodii
waana ka oranay ninku waa ajnabi ama marti buu yahay ama waanka hadaanu diblomaasiyeyno marka la soo basaafirinayo wallahu aalam waa yahay fadilatu sheekh aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan runtii u soo wareegi doonaa dadweynaha oo aan aad uga codsanayo magaciisa saddexan inuu qofku sheego arrinta u baahan dib loo eego iminka waa qabdiyadda odhanaysa nimankan ashkaasta inaga inala joogtay aan muslimiinta ahay amba hay-adaha inala jooga xadkoogu intuu la-eg yahay haddii qofkii mustacmalka nimanka mustacmalka waxa soo galayaan u malaynayaa qofka hay-ad u shaqeeya amba munadamaa siduu doono ugu shaqaynaya ee dowladeenu ay baasaboorka ay fiisa siiso waxa la leeyahay waa mustacmal weeye qofkii haddii uu shaqo loogu talagalayo shaqo aan shaqadiisii ahayn oo wax dhaqankii ceeb ku ah uu samaynayo amba wax dadka kale muslimiinta diintoodii fitnaynaya uu samaynayo xadkiisu intee buu leekaanaya waxaan aaminsanahay waxaan ogaa nin baa jiray magaciisa ma sheegaya robert baa lohan jiray cusbitaalka weyn hargeysa joogi jiray waxaan anigu arkay gabadh miskiin ah oo dee adeeg caafimaad u baahan oo dhabarka biyo kaga jiraan oo adeeg u baahan in dee wax loo qabto intuu $20 siiyey inuu ku yidhi hadiyadan waxa kuu keenay ciisa kuu keenay niman kale waxay sheegeen qof sii dhimanaya inuu ku yidhi ciise u mahadnaq dad badan baa loo sheegay waxaa ninkan magaalada halaga qabto sidii buu kaga tegay qoro karo nn waxa loodhan jiray baa jiri jiray iyaguna oo caruurta hargeysa ku korin jirayo dhakhaatiir aha haddii nimanka adduunka inoomane ay kofar yihiin oo waxna dee ay dowladeennii magangelyadii ku weydiisanayaan amba dee martigelinta ay ku weydiisanayaan intervention kanana ay leeyihiin maxaa inagala gudboon taas waa qodob qodobka labaad een degdegaya waxa weeye adduunku sidoo hore maanta ma ah markaa nimka suuratu lmaa-ida la akriyo latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud iyo mushrikiin walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara wa christianityga ilaahay baa inoo sheegay waa 1400 intaasoo sano ka hor in ay ka wanaagsan yihiin muslimiintana ay laabtoodu u dhowday waa tusaale cad ninka khaalid yaasiin la yidhaha wuxuu ka sheekaynayaa australia maraha macad islaamka lagu barta buu joogaa wuxuu ka sheekaynayaa qoladii muslimiinta ahayd amba dilka muslimiinta ee dalka muslimiinta lagaga xukumay amba xabsiga ka soo baxsaday amba gaaja ay ka soo horiday markay yurub tageen guryo iyo xoriyatu caqiida iyo wax kasta la siiyey in ay dad badan soo islaamiyeen taas waa qodob la ysku badiidana laakiin kiristaankii sidaa ahaaye ilaahayba uu leeyahay dee iyagaa qalbiga muslimiinta u dhow maanta awooddu waxay ku ururtay niman dee injiiliyiin la yidhaha oo yahuudda ka shidaal qaata amba ciraaq hala weeraro amba afghanistan amba meelaba ka la weeraro soo pointkaasina ma aha inaynu tafsiir gaara iyo fiqi gaara iyo fatwaba laga yeesho marka hore madasha waan salaamayaa sheekhana waan salaamayaa ilahay jisaygiisa ilahay hagu daro magacaagana walaaloo aadna noogu soo kabado raalliya magacaaga saddexaan noosha hay hal su-aal baan hayaa anigu magacaayga saddexan waxa weeye maxamed cabdirasaaq koosaar su-aasheedu waxa weeyaan wiikii hore ayaan umalaynaya inay ahayd markii dowladda imaaraadka carabtu ay xidhiidh la bilowday dowladda israa'iil marka xidhiidhka ma garan karno xidhiidh noocu yahay inuu mid ganacsi yahay mid waxbarasho yahay iyo mid siyaasadeed inuu yahay laakiin waxay sheegeen in xidhiidh la bilaabayaan dowladda israa'iil innagu dowladaheenna soomaalidu xidhiidh mala bilaabi karaan dowladda israa'iil haddii ay la bilaabi karaan xidhiidh nooceeyaba la bilaabi karaan ma mid ganacsi ma mid siyaasadeed ma mid xidhiidh nooceeyaba diintoo gashay in lala bilaabo dowladda israa'iil asalaamu calaykum
marka hore waan salaamayaa sheekha, magacayguna waa maxamed aadi yuusuf. Waxaan qabaa hal su'aal iyo hal pointi aan u sheegi lahaa dadweynaha iyo sheekhaba oo iyaguna khuseeya isla lectarkan khuseeya. Haddaan ku horeeyo su'aasha, waxay odhanaysaa sida suuratul baqara lagu sheegay bayjka 30-aad aayadda 121, ma guursan kartaan dumar gaala ah amba nin gaala xitaa haddii uu cajibiyo? Waxay leedahay ma idinkoo guursada gabadh mu'minada oo adoona? Marka bal adiguna waxaad ka dhawaajisay sheekh inay guursan karno dumarka mushrikiinta amba kaafirinta, marka sidee ay aayadaas iyo hadalkaas isku dabaqayaan? Midda kale ee aan ogeysiinayo dadweynaha kasoo qayb galay iyo sheekhaba, waxaa jira dad islaama oo inooga soo haajiray Suuriya oo kasoo barabaxay dalkoogii dhibaato aad u ba'anaa ay hayso, maanta waxay fadhiyaan dariiqyo ka mid a dariiqyada magaalada Hargeysa. Waxaa la siinayaa 1,000 shilin amba 2,000, waxaynay wax ku cunayaan mara waaxidatan. Markaasoo kama fadli badna oo kama khayr badna inaad qofka intaad wax siinaysay aad shaqo ku munaasiba aad siiso. Wasalaamu calaykum. Waxa weeye waa dhab oo maanta nimanka la dhaho al-injiliyin ama evangelist mararka qaarna la dhaho waa al-masiixiyat al-mutasahiyina, yani kristaan sahyuniyadoobay, waa meel bay leeyihiin laakiin iyagu lama odhan karo waa nasaaradii la yidhi, yani waa kuwa ugu dhow yani qalbigooda ama dareenkooda ugu dabacsanaan karo muslimiinta, noocaa ma ahayn. Waxaa kaloo taariikhdu noo sheegaysaa gardarooyinka iyo tacdeedii ugu badnaa inay dad yani sheeganaya kristaanku ay geysteen waqtigaa xuruuba saliibiya, kuwa iyo kuwaasi waa isku jaad. Laakiin haddana waxaad arkaysaa dadka mainstream ama yani caam ahaan yani nasaarada taqliidiga ah inay ka dhow yihiin. Dhowr sannadood ka hor magaciisii markuu iga maqan yahay George baa loodhan jiray nin Anglican Church, kaniisadda Al-Anglikaniya Ingiriiska, oo lagu kacayo baadaridii kale iyo nimanka cilmaaniyiinta secularka iyagoo aan diinba shaqo ku lahayn ee yuhuuddana dhabar ku haya ay aada uga firgideen, oo uu yidhi waqti uunba inaga xiga buu yidhi markii shareecadda Islaamku qayb ay ka noqon lahayd qawaaniinta Ingiriiska lagu xukuma. Waa hadal aada iyo aada u dhiiran. Baadariyadiisii isaga la socdeena waxay lahaayeen waa sax, dadkii muslimiinta ay nala joogaan waa muwaadiniin, dhalashadii iyo jinsiyadii dhulkana haystaan, cashuur bay bixinayaan, qaar baa booliiskii ka mid ah, qaar baa xitaa dagaalada yani haddii waddankan lasoo waro diyaaro inay daafacaan, tiro yani weyn bay ku joogaan. Shareecaddii in dib loogu noqdo oo qaybo ka mid ah qaanuunka Ingiriiska ee mainstreamka lagu soo daro, marka arrin yaab leh bay ahayd oo u markhaati furaysa. Wala tajidanna aqrabahu mawadda, yani qur-aanku sheegay waqtiga. Marka taasi waa taa waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ahaa mid baa yidhi kacaydu kacay wuxuu ahaa garan mayno yuhuudi ahaaya cilmaani ahaan waxba rumaysnayn ahaaya. Markaasuu leeyay nimankan muslimiintu marka wax loo ogolaadaba they demand more wax kale sii doonayaan. Baadiridii mid ka mid ahaa don't say they ha odhanin buu yidhi, oo ha fogeynin they are us, isku mid bayna waa innaga, waa dad innaga oo kale ah, they ha ku odhanin, iyaga ha odhanin. Marka waxbaada ku muuqanaya mid isawaa jirta Cumar wax weeye dadkan caqaa'idkooda innagu baa kristaan moodeyne
inta kristaaniba waa yar tahay runtii baa waxa loo badan yahay la adri agnostic waxaan waxba ka garan maayo iyo waxba ma rumaysnin tan ah Israa'iil xiriir ma la yeelan karaa anigu waxaan shakhsiyan qabaa badde aanana dhaw waxaan u doonanaaba waxa aynu ka helayno xidhiir la yeesho qolada maba arko mid baa jirta ummadda islaamku shucuubtu dowladuhu iyo xukuumaduhu siyaasadii kale leeyihiin laakiin shucuubta dadka reer falastiin inta sidaa loo gelayo masjidkii al-aqsa ee ku saddexaha labada masaajidna uu iyaga u garbaduuban yahay yacni wax xidhiidh ah inala yeeshaa oo aana dimuqra ku ahayn tani ku badin ama aan lagu qasbin waxaad u doonataa meesha kuma jiraan maxamed aadam yuusuf wuxuu yidhi waxaa jiriyaan ha la guursado gabdhaha masiixiyaadka ama ahlul kitaabka iyadoo suuratul baqaran ay leedahay mushrikad marnaba dee anigu maana mushrikada la guursado waxa weeye walmuxsanaatu min aladiina uutu lkitaaba had iyo jeer almushrikiin iyo min aladiina uutu lkitaaba qur-aanku waa kala saara qofkani waa qof caqiidadiisa laaxatay laakiin status gooniyabaa qur-aanku siiyey ilaahay siiyey oo ahlulkitaab baa lagu sheegay kuwana mushrikiin baa lagu sheegay marka mushrikad marnaba iyada ha la guursado meesha ma taallo kuwana maxaa lagu xidhay weliba mid walba maaha walmuxsanaat kuwooda dhowrsoon ee edabta leh ee yacni toosan kuwan mina isgaadka sitiban halka ka degeen dee marka horeba meyada muxsanadba ah waa fardajaan waa saasay u kala yihiin marka marna halkana kama odhan mana odhanayno ilaahay in inaga meersiiyo mushrikada la guursado wallahu aclam waa yahay runtii aad iyo aad baad u mahadsantay fadiilatu sheekh waxa inoo hadhay inaan u mahadnaqno jumhuurka intaa ka hor waxaa halkan taala hadiyad oo adeer inoogu talagalay runtii aad iyo aad u qiimo badan waxaa halkan inoo yaala kutub aad iyo aad u qiimo badan oo maalin dhaweyto soo gashay waa kitaabkii caanka ahaa ayaa taariikhul kabiir lilimaam albukhaari sagaalkiisii juus marka adeero inuu inoo daahfuro iyo waxa uu ka leeyahay iyo runtii isagaan uga bixi doonaa adeerfadan bismillahi raxmaaniraxiim waxa weeye runtii dee maktabad baynu leenahay maktabadoonuna dee inay cambarnaato oo alculuum alislaamiya ay marjicu noqoto waa shay waajibna inagu ah dee sharafna inu ah marka yani alimaam albukhaari raximah llah wajazaahu llahu khayra jazaay can juhdihi likhidmat lislaam waxyaabaha uu dhaxalka wanaagsan uu ka tegay waxa weeye saddexba ugu weyn majmuuca axaadiista ee ladhado saxiix albukhaari iyo kitaab ladhado aladab almufrad oo isla axaadiisa laakiin qiimo weyn leh aanse gaarsiisnayn yacnii martabada saxiix albukhaari iyo hawshan kale ee ladhado ataariikh alkabiir oo cilmi rijaal iyo asaaniiddii iyo sida loo baadhayo iyo wixii oo dhamma ay ku dhan yihiin oo waa sagaal juz marka culimada iyo ardayda yacni baaxisiinta wax baadhaya jaamacadaha ku jira iyo jamhuurka guud ee dee yacni cilmiga guud haya intuba yacni waa yacni waa ka faa'iidaysan karayaan liwaji illaahi tacaala yacni waqaf ahaan baan u keenay in looga faa'iidaysto
ajarkeedana aan rajaynayo hadii la labadii waalid ee dhalay Allah u naxariistay in Allah gaarsiiyo aan iyagu waqfo ee wasaas jazakallahu khair aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sheekheena weyn sheekh Dalmar ilaahay ka saysiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii mahadnaq ilaahay kow nambar laba waxaan u mahadnaqaynaa jamhuurka aad iyo aad ka qiimaha badan ee runtii aqoonta iyo waxa weeye in ay wax baaraan oo ay kororsadaan diintooda islaamka hilinka iyo u qaba hilowga mar saddexaad xarunta dhaqanka oo runtii goobtan mar walba diyaar inoogu ah iyadii hawlwadeenada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirku waynoo xidhan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu